kusoo dhawaada kobciya software course cusub aan bilaabi doonaa loo yaqaano small project management. Kooraskan waxaa ku baran doontaa sidaad u maareyn lahayd mashruucyada yaryar, gaar ahaan businessyada yaryar iyo warshadaha yaryar. Kooraskan waa koors fudud oo ka bixi doona shabakada loo yaqaano kobciya software. Kusoo dhawaada asxaabayaal, su-aasha ugu horeysa is weydiinayno waxay tahay waa maxay project? Marka ugu horeysa projectigu, marka aanu si kooban u sharaxno, projectigu waxa uu yahay waa waxqabadyo uu qabanayo qofku isaga oo alaab ka iibinaya ama alaab sameynaya ama adeeg bixinaya alaabtaas ama adeegaas oo qiimo leh si uu lacag kaga qaato. Marka qabadka isku dar activitieska ama howlqabadyada la isku daray baa loo yaqaanaa project. Konseptiga haddaan si yaroo gaaban u sharaxno, waxa uu yahay waa in aad value alaab ama adeeg qiimo leh inaad bixisid adigoo beddelkiisa ku helaya money. Projectigu wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo loo kala qaybiyo. Waxa ugu muhiimsan afar nooc aanu kala qaybin doono oo kala ah: qaybta koowaad industrialka oo ah in project ama qayb ee wax soo saara oo industry warshada la sameeyo. Qaybta labaad wuxuu noqonayaa commerce ama ganacsi, sida small businesska oo kale. Qaybta saddexaad wuxuu noqonayaa teaching oo ah qayb waxbarasheed oo project lagu dhiibayo qayb waxbarashada. Kagu dambeysana wuxuu noqonayaa hand skills ama xirfadda gacmeed. Ka afartaas loo kala qaybiyaa ugu muhiimsan noocyada. Establishing projectiga marka la bilaabayo maxaa loo baahan yahay? Project kasta marka la bilaabayo wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano resource ama khayraad. Khayraadkaasoo kala duwan aan ku baran doonaa casharkan. Types of resource. Resourcesku kala duwan yahay, marka waxaan ku baran doonaa ka qaybiisa. Qaybta koowaad, resourceka ama khayraadka looga baahan yahay marka project sameynaysid, waxaa loo yaqaanaa capital resource ama lacag maaliyadeed aad ku bilaabisid projectigaaga. Marka kaas wuxuu noqonaysaa qaybta koowaad, inaad lacag resource ah waa lacag. Qaybta labaad wuxuu noqonaysaa human resource ama bini'aadamka kaga shaqeynayay meesha, wuxuu noqonayaa resource labaad. Resourceka saddexaadna wuxuu noqonayaa equipment, waa qalabkii aad meesha kaga shaqeynaysay aad u baahnayd. Haddaad rabtay haddaad wax dhigaysina qalabkaad u baahnayd wax ku dhigaysay. Qaybta kalena wuxuu noqonaysaa raw material ama walaxda qaydin. Marka afartaas ugu muhiimsan haddaa resource laga hadlayo. Who can establish the project? Yaa bilaabi kara projectiga? Ka waxaan dhahi karnaa wax bilaabi kara projectiga ama samaysan karaa cid kasta oo haysta the resources, afartii resource ama afartii khayraad aanu soo sheegna baa bilaabi kara. Do project need capital? Projectigan marka ugu horeysa aad bilaabaysa, lacag miyuu u baahan yahay lagu bilaabo? Yes, waa su-aashu ahaa. Wuxuu u baahan yahay lacag maaliyadeed xadidan aad ku bilaabatid businesska. Marka casharkeeni aanu barashatiga kaga hadlaynay, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid kasta oo haysta the resources, afartii resource ama afartii khayraad aanu soo sheegna baa bilaabi kara. Do project need capital? Projectigan marka ugu horeysa aad bilaabaysa, lacag miyuu u baahan yahay lagu bilaabo? Yes, waa su-aashu ahaa. Wuxuu u baahan yahay lacag maaliyadeed oo xadidan aad ku bilaabatid businesska. Marka casharkeeni aanu barashatiga kaga hadlaynay, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waad ku mahadsantihiin inaad naga daawataan kala keena kobciye. Ha ilaawina inaad subscribe garaysaan nagala socdaa wixii xidhiidha facebookana youtubekana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.